soomaalidan ilaahay damiirkii ka qaaday ee iimaanka ka qaaday damqashada loo yeelan weyday allah noo soo jeediyo haddii noo soo jeysan weydana waxba ma waayno ilaahay baan leenahay ilaahay baan leenahay cidna cidna ma baryeenno iimaankii ilaahay taabaa inooga dhigo duca lagu ducaysta waxa u qaalisan iimaanka ilaah taaba iga dhiga qof ilaahay iimaankiisu taam yahay waa maray dhib haddii ku timaadana muxuu leeyahay iimaankii uu taxamili lahaa buu leeyahay samirkeedii buu leeyahay dhibta yar iyo weyni ma leh dhibta yar iyo weyni waxay ku xidhan tahay hadba shaksiga iimaankiisu ku leegyahay hadduu iimaankiisu daciif yahay nin rubca jaadkaa maanta soo waayay baaba dee baraayo iska dhig oo madaxanuun qaadi haddooba jaad wuxuu waayay iimaankii baanan jirin iimaan haddaad leedahayna qoys dan oo qof keliya ka soo haray baa ilaahay ku hariy odan alxamdulilah ilaah wadaa iimaan